gacanta ha la taago si buuxdaha loo yiraado noo imaada ma aha inaan leenahay xisbi ka raac ma aha inaan dawladda raac idin leenahay ma aha inaan leenahay midayo raac ma aha inaan leenahay qolada kale raac diyaar ma loo yahay weeye kaliya oo dadka ma soo dhaweyna diyaar ma unee dadka ma soo dhaweynaa ma soo dhaweynaa oo hadhow xisbiga doontaan kale raacaya ma soo dhaweynaynaa ilaa waa maqlaysa anaga saas daacadnaga ah socdaalkii iyo safaradii wacyigelinta bulshada ee u diyaar garowga hannaanka dimuqraadiyadda kadib ee deegaanada hoos yimaada degmada isku shuban waxa uu guddoomiyaha degmada isku shuban kormeeray dhismaha hoolka weyn ee dowladda hoose ee degmada isku shuban sidoo kale waxa uu kulamo la qaatay odayaal iyo waxgarad ka warbixiyey xaaladaha ammaanka u diyaar garowga hannaanka xisbiyada badan iyo xaaladaha abaaraha ma fiicoda waan soo dhaweynaynaa waana taageersannahay dowladda madaxweynaha taasna aad baan u danaynaynaa waxaanu doonaynaa madaxweyne waxgarad wasiiro xildhibaano dadka maanta jooga waqtiga reer miyiga budlayn wuxuu u baahan yahay gacanqabad mid ilaah iyo mid bini-aadamba wixii loo qaban karo waxqabad buu u baahan yahay haddaan nahay degmada isku shuban nada waxaanu soo dhaweynaynaa doorashada nadaabka dowladda baanu soo dhaweynaynaa qofii codka ah intaasi kadib wuxuu guddoomiyaha kulan ballaaran la qaatay dhallinyarada aqoon-yahanka waayeelka iyo waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada isku shuban kulanka ayaa looga hadlay hirgelinta hannaanka doorashooyinka qof iyo cod ee golaha deegaanka degmada isku shuban ugu dambeyntii waxaa madasha hadallo ka jeediyey nabadoon cabdi cali geesood oo ka mid ah isimada dhaqanka ee degmada waxaana hadalka uga dambeeyey mas-uuliin kale oo ay ka mid yihiin taliyaha qaybta booliiska iyo guddoomiyaha degmada boqol oo jeer baanu gacanta taagaynaa oo aqbalaynaa in ay timaado dimuqraadiyadda qof iyo xora isku shuban oo ay noqoto degmooyinka saddexda degmada afar noqonaysaa ay isku shuban tahay cid kasta oo mas-uuliyaddeeda haysaanu ka codsanaynaa inay tahay daafurka ugu horeeya meesha la tegaayo inay tahay degmada isku shuban waa soo dhaweynaynaa waa la shaqaynaynaa annaga hadda xisbi gaara ma ballan qaadayno xisbiyadoo dhan baan soo dhaweynaynaa kala xulashadaysa dadka usoo kala dhawaystaan iyagay ku xiran tahay laakiin waxaan rabnaa cid kasta oo xisbi kasta oo tartamaya inuu isku shuban ku tartami karo inuu xafiis ka furan karo inuu codadkiisa wuxuu alla calaf uga dhigo ka qaadan karo mid kastaanu soo dhaweynaynaa diyaar baanu waxaanu nahay codadka dimuqraadiyadda oo qof iyo codka ah waa rabnaa wax badan baanu doonnay isbeddel raadinaynay maanta fursaddaa waanu haysanaa waa rabnaa dadka faa'iidaynu qabnaa horumarki baynu ku qabnaa dhaqaale baynu ku qabnaa magaci baynu ku qabnaa ummaddaan ka mid noqonaynaa waan ka mid noqonaynaa ummadda tartamaysa baan ka mid noqonaa waa ogtiin adduunka dhan qof iyo cod baa laga qaadaa nin walba maanta miyiga lagu haystaa moobeelada waaweyn cod kusuu dhaco iyo dadku doorashadii caalamka sida looga doorto wax waa ognahay iyagaan ka mid noqonaynaa doorashayaashaan soo dhaweynaynaa waa soo dhaweynaynaa waa soo dhaweynaynaa mana aha dadku inuu wadadleh kolley waa ogahayna raalli ka wadana in meeshaasi qof iyo cod ayn ka dhacdo idinkoo wada odhan waxaan leeyahy kulli gacanta ha la taago waxaan soo dhaweynaynaa haddaanu nahay degmada shuban qof iyo cod doorasho xor iyo xalaala weeye waa soo dhaweynaynaa waxaan codsanaynaa degmooyinka saddexda ahaa oo qaqardho iyo ufayn iyo ayl midda afraad in laka dhigo waxaan uga mahadcelinaynaa madaxweynaha puntland sayid cabdullaahi deni oo qorshaha ka hirgeliyay puntland waa uga mahadcelinaynaa boqolkiiba boqol waxaan kaloo u mahadcelinaynaa maxamuud ismaaciil ciise guddoomiyaha degmada oo arrintaas noogu dhawaaqay waxaan leenahay waa mahadsan tahay inagu intaasaan leenahay waa soo dhaweynaynaa waxaanu codsanaynaa in mar kasta annaga nala ku soo horreeyo sidaa ogtihiin madaxweynaha dr saciid cabdullaahi deni wuxuu hirgeliyey barnaamijka qof iyo cod wuxuuna ka hirgeliyey oo lagu tijaabiyey saddex degmo waxaanu rabnaa marka arrintan waa bogaadinaynaa waana soo dhaweynaynaa haddaanu dadka reer isku shuban nahay anigoo ku hadlaya magaca dadweynaha reer isku shuban waxaan rabnaa marka inaynu arrintaa taageero muxuu ahay si waana la socotaa isku shuban consol waa ka dhismi waayey wax badan weli muddo badan waa ka dhismi waayey weli consol kama dhismin nasiib wanaag marka maantay inaynu codka qofku uu qof iyo cod lagu doorto kabacdina loo gudbo dowladda hoose marka laga gudbo baarlamaanka puntland loo gudbo isagana qof iyo cod lagu doorto waa la socotaan lixdan iyo lix keliya codka hadda bixiya
لكن شعبك عدم بحيان لحنا كنا وحال يراه هذا شعبك مثلان لكن هذا يكون مثلان وفي عنا الله هذا هو ضد محوها هي هو لهذا يجوا محوها هي مدح بنان أفكر دون مدحين دون أنا عد سيناية لكن وأنا شخص وقف شخصية وسوق نفسي سكيلية لكن ما كي انتين ناس أما دسك بطلان ودن أي عد كبار رمانك بحنا أيان وليه أن لقى محوها هي وحن دورنا إنا حبل بندورنا إنا حرويهين وحوي وأعرف عن وحكى له لوجد بيا مدحينا روحي سأيا وحلو جد دورنا يا قف يعط أرين تاسنا وحلاقي يا با إني بلعب تبيشة ديسمبر لكن وحكى هو رجع وحلا يراهذو إن لصوت تركوب كي لصوت سمايو ما مركز ربنا إن يكون هو هاي أضياشي تومر كي دني يردي نبضونا دي كل وافد إذا نقول يهان كي إن هو هاي أرين كاس تاجرتان وين كعصرينا نبض قليل لما تين وين كوالشقينا وواحد بلاك على إنه كسب بيرن دسكبيا عبا يعين دوره محمد موسى قال سهل كبل تي في موقت معمل إن أكون كسيف إن أكون وكم إذا أكون هذا السلام بانكي أديكن كرتول عجها أديكو شوكة جوريجا جوبت هذا الشغلة إيميل كستبع وحنا كود ديكن كرتا أديكو مرة يهاب كم فضود فضلا جراح حدق سدية سدية دلح حدق أكون كعج بانكيجا حدق العقتة أفرجيس سيفنا كون وكون تدقالا ومعميل كوكو كيتسان كرول عقيه ساسي فضود واحدنا كلبحي كرتا اديغو تاقا حرمها بانجيغا وكليا كوكو كيتسان عقاها كون تدقال اي بانجيغا سلام دي قد سفر اتهاي دورة بس اديغو كسي دورنا يا جوبين فروم او اتاقن مقالة اد كتكيسي تابو جوبين تو oo u taagan magaalada aad tagaysid taariikhda aad baxayso dooro shirkadda aad ku safraysid kasi dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto geli magacaaga oo saddexan taaba lacag bixinta suuq inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidkaaga gali biinka saadkaaga si aad u jarato tigid